dowladda Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay in hay'adda NISA ay taageerto howlgalada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka warramaya qodobkan. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay war ay tabiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Kenya, kaas oo taliska hay'addan sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA lagu eedeeyay inay taageeraan dagaalamayaasha Al-Shabaab kolka ay Kenya weerarayaan. Warkaasi ayaa shalay lagu daabacay The Star iyo The Standard ee ka soo baxa gudaha dalka Kenya. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in warkaasi been abuur uu yahay, waxayna ku tilmaamtay weerar lagu bartilmaameedsanayo dowladda iyo hay'addeeda, loona baahan yahay laga feejignaado. Hay'adda sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa ka go'an inay sii wado dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale, wararka been abuurka ah warbaahinta Kenya ay tabisayna waa mid la doonayo in lagu dhaawaco hay'adda NISA, ayaa lagu yiri warkan ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in laga fogaado wararka barbugaandada ah ee la xiriira NISA. Sidoo kale, warbaahinta waxay ku boorisay inay aragti fiican ay ka qaataan arrintan oo kale, islamarkaana ay ka fogaadaan war aan la hubin oo bulshada marin habaabin kara. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay shaacisay in dad gaaraya 36 qof laga helay cudurka safmareenka ee dunida faraha ba'an ku haya ee COVID-19. 36 qof ee laga helay cudurkan ayaa ka mid ahaa 74 qof oo laga baaray xanuunka 24 saac ee aynu soo dhaafnay. Tirada dadka uu soo ritay cudurkan ee Soomaaliya ayaa haatan gaartay 116 qof, sida lagu shaaciyey war qoraala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya habeenkii xalay ahaa. Qalabka lagu baaro cudurka COVID-19 ayaa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa ayna taasi ay sahashay in 24 saac kadib la helo natiijada baaritaanka dadka looga shaki qabo xanuunkan, halka markii hore ay natiijada baaritaanka qaadan jirtay muddo 7 oo dalka dibadiisa loo diri jiray si loogu soo ogaado. Isku dhac dhex maray ciidamada booliska magaalada Caynaba iyo dad shacab aha ayaa lagu dhaawacay taliyihii booliska magaaladaasi iyo askar ilaalo u ahayd. War soo saaraheena Yunis Duran Cali ayaa soo koobaya. Wararka ka imaanaya magaalada Caynaba ee gobolka Togdheer ee Soomaaliland ayaa sheegay in xalay halkaasi uu ka dhacay gacanka hadal dhex maray ciidamada booliska Soomaaliland iyo dad shacab ah oo dhalinyaro u badan. Isku horimaadkan ayaa ka dhashay kadib markii ciidanka booliska Soomaaliland ay isku dayeen inay kala yeeriyaan dad shacab ah oo iskugu yimid mid ka mid ah maqaayadaha magaaladaas xilli Soomaaliland mamnuucday in dadka iskugu tagaan hal meel, iyadoo laga cabsanaya xanuunka coronavirus ama COVID-19 oo kiisaskiisa laga helay Soomaaliland. Inta la xaqiijiyey waxa dhacdadaasi wax ka soo gaartay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Xasan Ismaaciil Gacmayare iyo dhowr askariyo kale, waxaana lagu soo warramayaa in dhaawacooda loo qaaday magaalada Burco. Taliyaha dhaawacmay Xasan Ismaaciil ayaa wuxuu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay iska horimaadka dhex maray ciidamada booliska iyo dadka reer Caynamo. Waxaa dhacay wax weyn maaha, dhowahay haddeer murxaan kaala hadlaya ayuu joogaa. Maxay guriga aan degenahay ku dhegan badda badani ku soo ururay kuraasi, waxay la soo dhigteen albaabadaydii ka dareeday aanuusnidii, waana la soo shiiday marka ah. Alxamdulilah, dhagax iga soo dhacay wasugudga dhacay wax weyn maaha, oo aad baan u fiicanahay xaaladeeda caafimaad. Laba askari oo iyo raashiis iyo wax ku noqdeen baa jira. Waxay ka bilaabatay waa tanga dee waqti lagu jiro xaaladda gu jiro xanuuno iyo waxyaala jiraan. Maqaayad baa waxay isugu yimi ilaa 6 qof, markaasi albaabadii guriga aan ka gelina kuraasii soo dhigtay. Marka dadkaasu baanu kala dareeriyeydi dhaawacyo sahla weeye, waanu fiicannahay aniguna waa iga badeed kula hadlayo. Askartuna wax sidaa u sii weyn maaha, wax dhaawac xulu soo karimi dhagax buu ahaa, dhagax tuura nagu soo tuureen bo qoladii dhakhaatiirta unbaa ku tala bixisay, haddaan aanay lahayn egetray ama qalabkii kale baadhista ee hubsiimo amaanka guuda u kala degana ciidanka booliskaa amaanka gacanta ku haya dadkiina waa kala degaa u kala yaaca. Arrintan ayaa ku soo aadaysay iyadoo Soomaaliland amar ku bixisay in la xiro goobaha dadka iskugu tagaan si looga hortago cudurka dilaaga ay coronavirus. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle ugu baaqay in dhaqaatiir ay geyso kontoroolada laga galo gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa faray wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inay dhaqaatiir gaarsiiso baraha kontarool ee laga soo galo deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. War saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu faray wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inay dhaqaatiirtaasi ay geyso baraha kontarool si loo baaro muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si loo ogaado xaaladooda caafimaad. Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdinaasir Maxamuud Cali ayaa saxaafadda ugu warbixiyey.
wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa loogu baaqayaa inay kontrolada laga soo galo gobolka Shabeellaha dhexe oo ugu horeeyo kontrolka Balcad iyo deegaanada xuduudda la leh gobolka Banaadir inay geeyaan dhaqaatiir u haylan si loo xaqiijiyo muwaadiniinta kasoo gudbaya gobolka Banaadir ee aan jaarka nahay oo aan daris nahay. Waxaa la farayaa wasaaradda caafimaadka inay aad u taxadarto hubisana badqabka muwaadiniinka halkaa kasoo gudbaya. Sidoo kale waxaa la farayaa qof walba oo muwaadin ah oo ku sugan gobolka Shabeellaha dhexe inuu taxadir dheeraada muujiyo lana raaco dhammaan fariimaha iyo talooyinka baaxadda caafimaadka. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellaha dhexe ayaa afaray dadka u dalxiistaga deegaanada xeebta ee gobolka Shabeellaha dhexe, gaar ahaan degmada Warsheeq Cadale, taasoo la faray mas-uuliyiinta degmooyinkaasi in ay hakiyaan goobaha dalxiiska loo yimaado xilli caabuqa coronavirus laga hortagayo. Gudoomiyaasha degmooyinka Cadale, Warsheeq iyo Balcad waxaa la ogeysiiyey dikeetadan ama saxaafadeedkan laamaha amniga ee gobolka Shabeellaha dhexe waxaa si kumeel gaar loo hakiyay dadkii usoo damaashaad tegi jiray degmooyinka xeebaha degmada Warsheeq Cadale. Sidoo kale asigana waxaa la hakiyay dadkii usoo damaashaad tegi jiray ama usoo daawasho tegi jiray maribiyoodka degmada Balcad. Si kumeel gaar loo hakiyay, waxaan rajeynaynaa haddii musiibadan Ilaahay subxaana wa tacaala ay naga saaro inaan dib u bilaaban doono damaashaadkii iyo dalxiiskii gobolka caanka ku ahaa, laakiin si looga hortago faafidda cudurkan iyo magaalada Muqdisho oo fara badan ku hayo annagana xuduud la leenahay, waxaan maamulku soo jeedinayaa in la hakiyo suuimaatimada iyo dalxiisada noocaas oo kale. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay sii kordhayaan xubnaha dagaalamayaasha Shabaab ee isku soo dhiibaya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qodobkan faahfaahinaya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jarnaal Odowaa Yuusuf Raage oo ka warbixiyay howlgalladii u dambeeyay ee ka dhacay gobollada dalka ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab badan ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda. Qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay Jarnaal Odowaa ayuu ku sheegay in ciidamada dowladda ay gacmo furan ku soo dhaweynayaan dhalinyarada ka soo goosatay kooxda Al-Shabaab. Taliyaduba ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyay si isdaba joog ay isu soo dhiibayeen dhalinyaro ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana dhalinyaradaasi ugu dambeeyay oo ciidamada dowladda isu soo dhiibay. Maxamed Aadan Isaaq oo magaciisa afgarashadu yahay Dalxa, wuxuuna Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 9 sano ah oo uu kaga soo biiray kooxda Al-Shabaab gobolka Gedo. Maxamed Aadan sidoo kale waxa uu ka mid ahaa shabaabkii ka dagaalamay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana markii dambe u suurto gashay inuu isu soo dhiibo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, isla markaana deegaano ka tirsan gobolladaasi ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada xoogga, waxaana deegaanadaasi ugu dambeeyay oo gacanta ciidamada dowladda soo galay Amaara iyo Janaale oo ka kala tirsan Mudug iyo Shabeellaha Hoose. War hadda soo dhacana dhegeystayaal, waxa uu sheegayaa in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in hadda uu geeriyooday Axmed Siciid ayaa iminka istuudiyaha ugala sugan. Axmed, soo dhawo. Maria, waa mahadsan tahay. Warar hadda idaacadda Kulmiye ay xaqiijisay waxa uu sheegayaa in xildhibaan Aadan Xasan Cali oo jamhuuriyo loo yaqaano kana mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu geeriyooday, islamarkaana uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in xildhibaanku inuu xalay xilli dambe uu geeriyooday. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xildhibaanku uu ahaa xogeyihii guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana leenahay Ilaahay uu naxariisto xildhibaana ka tirsan golaha shacabka uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale wasiirka amniga Maxamed Abuukur Islow Ducaale ayaa ka tacsiyey iyaga oo eebbe ugu baryay xildhibaanka inuu naxariisti jano ka waraabiyo. Waad mahadsantahay Axmed. ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland ayaa xalay ku dagaalamay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya. Laba qof oo mid askari uu yahay ayaa ku dhaawacmay israsaaseen ka dhacday cisbitaalka guud ee magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana dhaawacay israsaaseenta ay ka dambeysay kadib markii rag hubaysan la sheegay inay isoristaa ku sameeyeen aas la doonayay in magaalada Garoowe loogu sameeyo.
sagaal ka tirsana ciidanka daraawishta maamulka Puntland oo shalay ku geeriyooday isku dhac dhixmaray ciidamo ka tirsan kuwa daraawishta Puntland waxana isku dhacaasi uu ka dhacay meel u dhow degmada Dangoronye ee gobolka Nugaal hase yeeshee sirkaalka ka tirsana ciidanka daraawishta Puntland oo meedkiisa la geeyay magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland ayaa la doonayay in halkaas lagu aaso hase yeeshee ila xog u gaala ayaa xaqiiqinaya in ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen ragii hubaysna ee diidana in la aaso marxuumka isla markaana ay suuragashay in habeenkii xalayta lagu aaso gudaha magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland lama garanayo ujeedada dhabta ah ee ka dambeysay in kooxda hubaysan ay diidan aaska marxuumkaasi balse ciidamo ka tirsan kuwa amniga Puntland ayaa ka hortagay isku dayga ay ku doonayeen in ay ku diidan aaska sarkaalka ka tirsan ciidanka daraawishta ee israsaasaynta ka dhacday duleedka degmada Dangoronye ee gobolka Nugaal ku geeriyooday ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee ku aadan dhacdooyinkan isxigxigay ee ka kala dhacay degmooyinka Garoowe iyo Dangoronyo kuwaasi oo ciidamada ka wada tirsan maamulka Puntland gaar ahaan kuwa daraawishta ay isku rasaasadeen duleedka degmada Dangoronyo halka kooxaha hubaysanna ay weerar ku qaadeen gudaha isbitaalka magaalada Garoowe halkaas oo ay ku diideen in sirkaalka geeriyooday lagu aaso dawladda South Africa ayaa shaac ka qaaday inay yareeyso saacadaha bandowga saaran dalkaasi kadib hoos u dhac ku yimid dhaqaalaheeda wariyaha Sharmarke Nuur UK ayaa warkan ka soo diray dalka Koonfur Afrika dawladda Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday in si tartiib tartiib ah loo qafiifin doono xaaladda bandowga saaran dalka Koonfur Afrika si dib loogu soo celiyo dhaqaalaha wadanka iyadoo dadka loo ogolaan doono fasax kooban oo danahooda gaarka ku qabsadaan warshadaha iyo shirkadaha muhiimka ah ayaa dib loo furi doonaa waa tallaabada ama wajiga labaad ee lagu wajahay COVID-19 sida ay sheegtay Dalmiini Suma sidoo kale wasiirka madaxtooyo isla hadal ayaa sheegay inay dhici karto in bandowga saaran wadanka dhammaan aan la wada qaadi doono 3 Abriil taas oo hore dowladda u sheegtay in 3 Abriil ay tahay xilliga uu ku ogyahay bandowga inteenba wasiirka madaxtooyada oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in bandowga uu sii socon doono inta dadka cudurka oo soo ridanayo ay sii kordhayso balse ay jiri doonto in bandowga sidii hore laga qafiifin doono oo qaybo muhiim ah la furi doono sida maqaaxidaha raashinka lagu iibiyo goobaha gawaarida lagu sameeyo iyo sidoo kale kambaniyada ka shaqeeya farsamada korontada bandowga saaran dalka Koonfur Afrika ayaa wax uu saameyn xoog leh ku yeeshay ganacsada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika Sharmarke Nuur UK KNN South Africa waad maasanta Sharmarke UK halka durkaasi kala socotaan dhageystayaal way daacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dadka binaadnimada ayaa sheegtay in ugu yaraan 230 ruux oo shacab ah lagu dilay weerar ka dhacay dalka Myanmar weerarada ayaa dhaxmaray koox hubaysan oo raadinaya xornimada gobolka Rakhine iyo ciidamada dawladda Myanmar afayeenka hay'adda ayaa sheegay in weerarada lagu dilay 230 ruux oo shacab ah halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo bishii March waxana dadka dhintay badankood uu sheegay inay yihiin haween iyo caruur sidoo kale waxaa la burburiyay dadna la qabadsiiyay iskuulo iyo guryo ugu dambeyntiina saynisyahanka ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa sheegay inay soo saari doonaan ugu yaraan 1 million oo cirbad oo talaal ah oo loogu talagalay dadka qaba caabuqa COVID-19 bisha September ee sanadkan dawladda Ingiriiska oo mashruucan taageeraysa ayaa sheegtay in aanay jirin wax damaanad ah isla markaana aanay suuragal ahayn in muddo loo qabto soo helista talaalka bukaanka ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya tijaabada Oxford ay wada ayaa la filayaa in talaalkan lagu tijaabin doono todobaadka dambe hase ahaatee wali lama ogaan kara waxtarka talaalkaasi yeelanayo qubarada badankood waxay wali qiyaasayaan in ay qaadan doonto muddo 12 bil ilaa iyo 18 bilood in la helo talaalka oo soo saaristiisa ay qaadan doonto muddadaasi la shaaciyay